wadahadalada soomaaliya iyo somalilan iyo guud ahaanba qadiyada somalilan iyo ahmiyadda ay leedahay waxaan u malaynayaa inaan wax badan aanan iska weydiinayn. Maxaa dhacay midnimadii iyo wadajirkii iyo isgarabsigii iyo walaalnimadii ayaa meeshaas ku jirta. Dhinaca kalena dowlad dhiskii soomaaliyaba uu dhaqaaqi layahay ilaa qadiyadani meel la saaro. Maxaa yeelay dhardhaarada soomaaliya dhardhaar ka mid ahaa maqan dheriguna markuu dhardhaaradu mid maqan yahay dee dherigu ma taagnaanayo dabkii inuu kululeeyo oo kariyo la rabeen uu baktiinayaaba. Marka waxaan runtii u arkaa qof kastoo wax garadan u arki karaa in qadiyadda soomaalilan xalkeedu uu xalka ummadda soomaaliya oo inay meel ka sii joogtaba uu ku jiro. Waxaa kaloo iyadana muhiim ah oon rabaa inaan hoosta ka xariiqo, dee reer soomaalilan dad meel cidla ah ka duday ma aha. Waxay tabanayaan, ay gocanayaan oo urkutaallo ku noqday ayaa jira. Waxaas marka waxay u baahan tahay in lagalana hadlo loogana garaabo si walaalnimo iyo tolnimo iyo maaragtay wax isku haareemin ay ku jirto in loogana hadlo loogana garaabay u baahan tahay. Midda saddexaad waxay tahay midnimadii lixdankii la sameeyey in dareenka reer Soomaaliland uusan ahayn wax dhowaan yimid, inuusan ahayn waxaa kuu daliila midnimadii oon hal sano jirin ayaa inqilaab laisiga dayay waqooyi lixdankii koodi. Taana waxay ku timid ay muujinaysaa inuu jiray sanuug isla markii midnimada ay dhacday. Waxaan aaminsanahay maalintaas haddii dadkii mas-uuliyadda dalka hayay ay dareemi lahaayeen arrintaa iyada ah khatarta ay leedahay iyo waxa ay keeni karto, dhibaatada hadda dhacday iyo sida ay u dhacday ma dhacdeen. Laakiin waxaa suurtagal ah in la fududaystay oo aana loo arag arrin miisaankeedii iyo muggeeda leh inaysan ahayn in loo arag aan loo arag ayaa laga yaabaa, oo ay siraadeen si kale u cilaajiya ama u daaweeya. Anigu marka waxaan qabaa in si dhaba loo wada hadlo, si dhaba wax loo gorfeeyo, aan la kala xisho. Maamaha soomaaliya jirta waxay odhanaysaa rag waxaa u xun, rag markaan leeyahay gabdhahana waa ku jiraan raallahaada, rag waxaa u xun walaal war xidid leh iyo xidid war walaal leh. Macnaha waxaa laga wadaa xidudkuna waa in aysan dilaacin oo ay kala xishoodaan oo war sarabeeba iyo war guud wax isugu sheegaan. Laakiin walaaluhu waa in wax dhab ah oo run ah iyo meesha ay baashu ka daqmayso in wax la taabto weeye. Anigu marka wadahadallada aan daadihin doono insha allahu tacaala oo la ii idmaday, waxaan rabaa in hoos loogu daadago wax dhabta ah ee jira, in dhaawac korkiis iyo milal korkiis aan la dhayine la dilaaciyo boogta, laga gungaaro waxa tooshadu tahay iyo sida xalkeeda dhabta ah uu yahay, sida si berri usoo laaban oo xal waara oo laisaga raalli yahay, laisaga qanacsan yahay in laisaga yimaado. U doona Somali Sudanese Hospital daryeel daweyn iyo dhaqaatiirtii khibradda lahayd ee dibadda loo aadi jiray. Bartilmaameedka Somali Sudanese waa badqabka bulshadeenna.